ماذا حويناها يا حسن الشيخ محمد أي الشقي إن ويل كيسو كبحسن إن دلكا تركيا قائد سلام ركاهو كلتلي إن وحال كاسيد بالغلابة سلام محكمة ديو ويل يا يا دواش جلي دلكا تركيا كاسو صببي جريدة إن تركيا وزير كعدالة ديا تركيا يلمستون كياسيد وكلاء سنة ما أنتو خميس الشقي إن محمد حسن الشيخ وين دونا دلكا تركيا سلاقو محكمة ديو شلكا بابورا xilli u watay baabuur diblomaasiyadeed oo ay lahayd qunsuliyadda soomaaliya soddonkii bishii nofembar ee lasoo dhaafay wiilka madaxweynaha soomaaliya ayaa dalka turkiga ka baxay bishan dicember labadeedii kadib markii uu shilkaasi galay iyadoo booliiska turkiguna ay dalbadeen waaran lagu soo qabanayo oo caalami ah iyagoo u gudbiyey booliiska caalamiga ah ee interpol waraysi uu siiyey wakaaladda wararkae associated press ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku sheegay in wiilkiisa oo da-diisu ay tahay afartan jir xerfad ahaanna ah dhakhtar aad uu baxsan balse uu turkiga sii joogay kadib maalmo markii uu shilku dhacay isagoo qabsaday abukate ama loyer u dooda arintani ayaa xiisad ka dhalisay gudaha waddankaasi waxaana mucaaradka dalkaasi ay u adeegsadeen daleecayn ka dhana xukuumadda madaxweyne erdogan kuwaasoo ku eedeeyey booliska iyo xukuumaddaba xerfaddarro